قبيل ماهن، قبيل نافا، مجرته قبيل، مجرنا قبيل، حار كيس حقيس وحمل قصي، أفرتن توج إيه أنا كنا متل هسه إيه ماشنا الله صارني، ورور نهابير نجيبين أنا كويان، ورور رج هوي هوي كود يبي وين، ورور رج ما ركت من السر ما ركت هوي تيرد الشيء، إسقال برا الحلاش قصي داي، سلام تا إسلام كي قادي وين، وإنكار قبنا الله دقي مال ولبا، يا إنكار قبتو. إنكار قبى يا إنكار قبتو كرارة يا العق العق وأدوي وين العق وأدوي العق ولا هلا لكن آخرة المحاولة قت آخرة المحاولة قت كرسي مينستر بانداني نمبا بابين فيوتشر كيسة نمبا نلشي سكول عياري نمبا عن ين ين هلاقي ورا وروح مديها الحقيقة منغولاتي إلى أن نقول لري محمد جمع شلويه في جنب جسمه يمين ذلك جبوتي وردلك جبوتي محمد جامع وحي أفقم بقسمي ميونو هاني ساقا ورنكي اسميونو هاني أفقم بسمي أوصف ريسا أوصف بريري إنو دلدن قبصده ودلدن بابئيو ميونو هاني ساقا لفؤاد يوسف على المحوب بابئي أفقم بقدلك قبصني إيدتك أوليني إيه وحان آد والدين هل كان لغا كينا إلما بريالو ها هل كان لغا كينا هل كان لغا كينا وحن مثل دشان بدا وحو هالله مجرتو بس كويحي او هالله انكار قوى ميران باد كنتين انكار قوى ميران اياه كنتين او قرانين دبر او قرانين ولال او قرانين طل او قرانين بالآلة تينما قرانين اياه ماشو دمو دلقتين توك باني لنا لكن سألك واحد اوفردين لوحوي انك واحد اجوغنا انو هالله نوحوي فؤاد يوسف علي قرار كالحالي قالتين بش السداد دي عاد قالتين هادي لغا لا موايو هدي لقى اللام واي وح الله الله يا صدق دالين إياس موسى الدوالي كان وقف في الجوع يا كان سنتين الجوع والله وبالله أبتكين يا وح أنا لدرجة شباب قدامي حتى ليش قالوا كان وقف في الجوع كان وقف في الجوع أبو والله ولا الكعبة جرمك وقلت لنا كاو كسرنا حتى وروي دماتي طلما وروي دماتي طلما وروي دماتي ولا الكعبة جرمك الجوع إلا عقدة وصدرتين لا عقدة ذلك جبوتات كسوق قادم aad ka tiraa tukanada kufro ayaan halka ka sheegayna aba naabki was kilib hawayaan hawayaan dhalay ma adaana kan ma tale balowgaagan shalay markaa timiday war shalay markaa timiday waan joognay dalka waan ku dhalan dalkaan shalay markaa timiday balbala shakhdir ya isman broli ragas waad garan baan u maleynaya jahil baatay jahil yaatay adiga oo adiga oo passageer lagu keenay ayaa doonaysa anaka wadaniya inaad anaka dusha nagaga xaartiin war waxaan sheegay halka waxa ku jira sheegay waa sagaash qof aad ku jirtaa waxaan ilaahay ninka iyo gabadha holle ee diiga holle u dhaxmaray ilma daryeel inta jabuuti joogta sheegay war inta jabuuti joogta sheegay haddii uu soo bixiyo yusuf fuad yusuf ali haddii loo soo bixi waayo haddii loo soo bixi waayo war wixii meesha go'o war baabad meesha war meesha waxba kuma qabno meesha anagu war meesha waa meel xamashi ku nooshay oo xamashi lagu kariyay baytul xam haara weeyaan meesha wallahi billahi ilma dayalo waa baytul am haara weeyaan war ma ninkii shalay cudhufiya cadayti bixiyey ayaa hare muuse qala ku leh ilaahay baa nigu dheeriyey war waxa wax la mid ma ka yeelna annaki wadanigiina ma aragtay xabsi baana lagu xidhan laga horeysiinaya ilaahay baa nigu dheeriyey ilmaad yaryalo waa kee shalay cadaytii cudhufa bixiyey ee halka reesoo soo soo la soo fadhiisanaya cabdiyiile markuu joogay ayaa maanta hari muuse aqal ku leh wadhukiisi wuxuu baabiyey itoobiya ku dhashay itoobiya ka yimid wadhukoogii waxay baabi'inayaan dadkoogii baa la laynayaa markaasi annaka noogu imaneen dalka jabuuti ay soo galayaan ayna leeyihiin magacna midaata lala sheegay war magac midaata ma jirto wadani ree jabuuti fuad yuusuf cali saa sitoyen jibisaa kuzaa xaqiisii baa yar raadinaynaa anagu laakiinse waxaan sheegaya afartan hollaha horna naabays oodyahan jaadka haysteen mas-uulada jaadka nin wal ow ninka kaa jooga qurbo ku talagal inuu saxaarad kugu yimaado wallaahi war way dhammaatay jileec jileec u dhammaaday waryada in badan baan aamusnay in badan baan dhabar eegnay in badan baan ixtiraam eegnay in badan baan wax walba eegnay gabadha ooyeysa anakay ninkii nala dhashay baan iyaa qabay fuad yuusuf cali war fakin ka bax meesha yaru wado may fatay fuad yuusuf cali yaa la dhalanay anaku
wixii lagu xiray xaqii lagu xiray wixii uu dambi geystay ayaan rabnaa ee uu ku meriteeyey 10 ans prison 10 sano oo xabsiga wuxuu ku meriteeyey waa maxay maxamed jaamac oo shalay ismaaciil cumar oo faransiisku jooga la semaine passée afgambi dalka ku qabsaday inuu ku qabsado doonayey adeer waryaa waryaad qajiirinaysiin ayaad la hadlaysiin ayaase qajiirinaysiin waryada waxa weeye waxa weeye waxaa la hadlayaa ragga hola sheeganaya ee xukuumadda ku jira ee u horseeday ninka sonteega jooga ayaa ka mid ah waa waalidinkaarkaasoo meedhan baa annakan ma aragtay na horkaca inuu na horkaca doonay ma ni shalay lahaa maxaa kaa galan dhalinta ka lahaa waa dhalintii u ficitamaysa walaaltinimo iyo dabadalinimo u garab joogsanaysay ma kula jili baa ninkii lahaa waya ninka sonteega jooga waryada marka ministerkii uu miskiinka agoonka ee shaqaysanaya ee toddoba ciyaaro leh ilaah baa nagu dhaariyey war waxyaalada soo meedhan baan annagu diidana waxaan leehay ilaah holle meel meesha ali telefoonka iga ridaaya waxa weeye fu-aad yuusuf cali raggaasaa u dhimanaya raggaa sheegay ayaa u dhimanaya ninkan waqfiga jooga ogow walaalkaagaa lacagta usoo dirtay jarmalka jooga maarag ee dukaanada jarmalka ka furay lacagtii jabuuti waa lacagtii waddaniga jabuuti ayaad u soo dirtaa walaalkaa tirada halkaa igu qabay dukaana ka fur wallaahi aniga u horeeya oo garanayo anaa kaw ka soo siinaya walaalka waxaana ugu hiilinayaabaan kuu sheegaya fu-aad yuusuf cali haddii aad ka soo saari weyd meesha ragga waxaa ka dambeyaad ka mid tahay haddaad ka soo saari weyd wallaahi walaalkaabaa u dhimanaya rutaa kuu sheegaa hooyadaa iyo jaahilkaa tahay boos xawayaayo ina musadawal adeero waxaan kuu sheegaya waxaan aragnay nooc walba aragnay waxay tiraa soomaalidu cimrigaagoo raagay gel dhale waa kutusaa tiraa soomaalidu nimay wax walba aragnay war dambas baa ku haray dambas bay odihii ka tegeen raggii rag ahaa dambas bay ka tegeen oo meedhan oo sida dumarka u kaadinaya sida dumarka u kaadiyaan kleebtaasoo meedhan ayaa doonaysa ina afka nala dhigtaan noo soo fadhiistaa lagaanaga ina muuse dawaali bari waad ka ragaxlaysaa maalin walba toddobaad walba amba ubadkaaga amba tafiirtaada ka raxaglaysa waryaa ogow wallaahi war u argoonayna magaca fu-aad yuusuf cali haddee shaawadaadu haddii aan mid u dhaadhicin weyno rag ma nihino ilaahay nagama dhigin ciddaad doonaysid gal meeshaad doonaysid gal waryada meeshaad doonaysid ku qorxa waryada waa loo dhiman laakiin shicibka reer jibuuti waa imika la hadlaya shicibka reer jibuuti war si kastaanay layla hadlay si kastaan u qaylinay si kastaanay war waddani baa nahay israacno war waddani baa nahay cadkeenaa soo ridano war waddani baan nahay waddani biyo milix la cabnaa nahay waddani bilaa dhakhtaraa tahay waddani danta tukaanka iyagu dukaanadooda ay ku gud ilaalsanayaan ayaa tahay ma israacnaa oo ninkaa xabsiga ku jiriyo ragga lamida maa ka soo saarnaa meeshu xaqiina ma raadsanaa masolita ma waxaad rabtaa ina adiga biyaha lagugu dhaansado deja in lagu dhaansado biyaha waxaad maqlayay lava de sanvoi ina samare ina mataan ina mataan ayaan dhegaysta wallahi wallahi waa jirka way waa jubucooda laaminkaa jubucoonaya ceeshadii aad cunayseen baa wixii dhan samada ee lagu wada samaya ceeshadii aad cunayseen ayaa wax walba ay wada kaceen buu leeyay ninkaas ceeshadaad cunayseen ilmaa kaa bukooni lacagtii war halkee laga arkay waa daldal economigiisu ay witburso sare ku dhaafo witburso ilaa depase kusoo yurubtan aad arkaysiin faransiiskan belgigan jarmalkan holland war marku ebursoo karo wallahi haddaan been sheegay dadkaasay qabtaan bishaarka waa loo biriya dadka caydha qaata ee fadhiya caydha waa loo biriya dadka lacagta ciyaalka qaata waa loo biriya war witburso dalkeenu koray yaa dadkii laga leeyahay baasmaaga maaragtay markaa brise de song lagaa qaadayo dekaaga la marinayo ee lagu disinfectaynayo gacantaada saa brise de song lagaga qaado soo iibso farmasiga u doono soo iibsaa dadkeena laga leeyahy bal ilaah baa nagu dhaariyay feriya bal ilaah baa nagu dhaariyay ilmaadere bal feriya waxaasoo meedho feriya ya innakiina innakii dadka ku dhalanayna ubadkeennii baan laynayna waa nin shalay dhuka kuugu yimiday
وانين اتصد ويسي وانين وابها صد وي وانين والين انكارا يا ايا دونا يدش انو كاغا كاديو وارفين ودانيجي عد او دونا ايا شي دالك كودا شي هالكاي مرين هالكاي جوغا مش هدر كاري توبيان باسكي يشا ديل مدر يالو الهي باني قداري ها هدي مانتلا دي جيبوتي وار جيبوتي اي مدكو بيريسي توبيا دوحان انو اميسان اي كتروان دي برسون دادك كونارو دي انا ايتوبيان وديهين انا ايتوبيان وديهين من اميسان اي ها دادك النحن ونندو كيسي سو حراشي نندو كيسي سو حراشي او شالي عديتي عدوفو وادوكو جيلا كوي لالني wadku wadiga ku ilaalinay wadku ku koray ayuu yiri anaku malin iska bixin markaas uu rabaa inuu igu yimaado gurigeyga arin oo gurigeyga ila yeesho oo gurigeyga ila yeesho oo gurigeyga ii sheegto ani marka dambana yiri adigu wadani mid tan aan wadani the fury bal interest uu ku jirto yar fury resources uu waxa ku jira ee hadlaya una dad eegtan aad yar fiirisan waad garan kartid waxan ka hadlay wadad wadani ahayn wadad dalka ku dhigay nooc aan fariyay ciis cidda doonaa yeeshan inta dad ay hadlaysa eega wadad lacag u joogo shaqo u joogo shaqo inay shaqeystaan inay dadka bil aadanka ka shaqeystaan inay galaan dhiig bil aadanka reer jibuuti yaan u joogaa ay u soo joogaan halka soo joogaan marka waxa weey war inniku ciishada saan igu qaalitaa inniku oo dhaqtarkiina li leeyahay soo iibsada dawooyinkan lagu erbadaha dhiigana la iga qaan mam inniga ani leeyahay in xubnihiina la googoosanayo raxma lagu googoynayo arrimaha waxa ka dhaca laga mahdo dad bay xurantahay dad ba gizar ina la gizaro oo erer medical lagu wada sameeyaa oo na laga hadal oo ilaahay ba dilay oo lagu oranayo jibuuti war ilaahay waa ilaahay waa dilaa ilaahay nin walba waa dilaya taas taa aqmale taas shiki kuma jiro maramana kuma jiro laakiin qofku suuq dhintay barta koris erer medical medsaagayaal medsaagu ku xisbay lana ma hadli karay ha adeer halka waxaad sheegaysaa erer medical in yar haddu doq medsaagu oo in yar erer sameeyo samada laga la soo dhaacay wadalkiin wadal baan leenahay baan leenahay dal inaan lahayn ma sheegayaan wadaniga reer jibuuti inay meel balahayn ayaan sheegay cafar iyo ciise inay waxba u dambeyn carab iyo soomaali inayna waxba u dambeyn ma sheegaya kuwa shalay imiday ayaa naga afdalsan inaga marka waxaa sheegay sheekh rajumti inta dulumku hoostiinu ku dhacayo inta dadka lagu dulmayo inta dadka xabsiga lagu gurayo bila soo reeso raisin baba yagoo lahayn la iska qaadanay la iska xidhanay dembigaasi innikeeni guutalay ogaada innikeeni guutalay ogaada taa inaad ogaatiin ma rabaanayo waxay tiraa soomaalidu nimbaba maalintiisa weeyaan maanta gurigaaba lagu ooyo yuusuf fuaad yuusuf cali soo reer naagtiisi iyo ubadkiisii reerkiisi soo ma ooyeen de ogaada reer wal oo reer jibuutiya inuu ninka ooyo laga dhex ooyo ogaada taas ogaada taas inaan madaxa gashatii maan rabno anaga taas inaan madaxa gashatii maan rabno anaga talabaadna waxaan leeyahay war holla meel kastuu joogo ilaahay inuu baabiyo aamiin dhaha aamiin dhaha ilmaadirayaalo cuqubada isagaa haysta dhibta iyagaa isku soo jiidaya iyagaa isxaraashaya iyagaa is iibinaya iyagaa isgoogoynaya iyagaa aan dukaano furanayo ninku markuu dukaan furanayo maanta waxay noqotay xukuumadda jibuuti dukaano la iska leeyahay nimba meel buu leeyahay meeshiisa ninka looguma dhowaado looma tago marka waxaan leeyahay wariyaada jabaqaleyba halkaan iga soo dirayna haddii kala dareen yeesha dareen in yar oo yar yeesha gabadha ooysa afar ilaa ta saa gabadha qaylaysa afar ilaa ta saa aada inukoo lacaga wata dad wata saa u socda sidaa guryahayga u tegay ee sidaa wax u kala baabi'inay maantana ma waxaad keenteen aadna hor keenteen intaa oo sana intuu xabsi ku jiray maantana ma waxaad keenteen tabasanaan xakunno kii shalay afgembiga samaynayay laa sameyn baase afgembiga jibuuti ku qabsanayay uu dabad raaxaysto war orda oo nin wala oo holla ah xeniyaa iska go halagu naagaysta saaxib ragga hollaha ee jibuuti jooga naagaystana leh meel kastuu joogan wada naagaysta kalaab weeyaan wallaahi waa kalaab odyaha reerka u taliya hollaha la sheeg waa tuugta u waaweyn anu mar walna waxaan idhaa aan hadalkayga ku daraa
war odi hadii aad dhalinta dhalinta reer jibuuti hadii anna war ragga waa odii waaweynaa ee naga ee aabayaasha ka waaweynaa reeraha u talin jiray awal waxay ahayd xeer baa jiray xeer baa lanu baadiyada ku noolahay laakiin smaata magaala la yimid de magaaladii bay ayay fiyooleyeenba xeerkii granvillekii wixii o dhan ayay fiyooleyeenba kuwani in la laayo xaq baan u leenahay waa tuugaasoo maydhan waa tuuga oo kula reerka manmasuulka ayaanu agoontiisii wixiisii waxa oo dhan intuu jeebka ku shubto halkana wuxuu sitaa labada gacmood wuxuu ku sitaa mid u dhalay mida gabadhiisu dhashaanba wiilkiisu dhalay ayuu sitaa wuxuu leeyahay wax kalena adigii reerkaa ninkanii shaqo geeya waa inaan kay ummadda intaa la ege isaga uu aabbaan ka ahi leeyahay ininkiisaaba kaga afdalsan shaqo siduu u heli lahaa ee kuwa kalena sida ay fawaad yuusuf cali ee xarsiyada ku jiraan laakiinse anugu waxaan ogahay laakiin waxay tiraa soomaadu maada ninka halkaa ku jira ragga halkaa dhiga waa la wada ogyahay waana la wada garanayaa odayga odyaha ugu waweyn hollaha la sheego reerku ka dhashay fuaad reerku ka dhashay fuaad mey laakiin nin hollaa naanu ragga ka dhashay reerka fuaad odyaha u taliya reerka fuaad waa tuug weeyaan waa tuug tuugta u waaweyn weyn yagaa iibiya ninka waa kuwaasoo meedha weyn ina magari odyahan arkaysiin ilaahay inuu ifka ku cadaabo waan ugu duceeyaya waa kalaabtaasoo meedhan ma reeraha haysataya xawayaalkaasoo meedhan baa doonaya inuu anakana maamulo inanku awoog u yahay ayuu fiisa yahay mashaqo u raadinaya aniga oo uu leeyahay kana mas-uul baan ka ahay uu aasaya ilaahay ifkan igu aaso kalaab waa kalaabtaasoo meedhan weyaan wallahi bilahi waxaasoo meedhan in la baabiyo waya ilmaadirayaalo war waxyeelada aan ka diidanaa waxyeeladaas waxyeelada aan ka diidanaa waxyeelaas de haddii ay noqoto dadkii dhalintii jibuuti joogtay war kuwii bilbilo ku noolaa ey hooyadii baagii kusoo kiris ey naga daaday maxaan idhaa oo kalada in maadirayaalo ey kusoo garay silic iyo jicidka kusoo garay yaa maanta qof haysanayo kule hebel waa sidaa hebel waa sidaa war waa maxay waa 2,000 iyo 5,000 uu ku barjeeyo weyaan waa 2,000 iyo 5,000 uu ku barjeeyo iyuu ku baabi'inaya waxaasoo maydhan waa birqaan caawu birqaamaya berinaa wada ka bax bal u fiirsada inta xukuumadda ku jirta tuugtan xukuumadda ku jirta uwadkoog inay barjeeyaan baleeg jaadka ee nakana loo keena dayarada loo keena in la baabi'iyo in la halaago war sidii kalead halaagatii sidii kale biyo khaaro cabti sidii kale biyo milix loo cabti sidii kaleo cayayaan iyo cuyuunba colooshiina ku beernay iyaguna ilmo og markuu madaxu wareero halkan baa la keenaya halkan baa lagu doonaya qorbaa lagu doonaya taa ma ka ogeshin ma ka yeelna taas anu horta midaan ahay waxaa iyo wax lamida kama yeelay anu haddaan helo inaan nolosha ku gubay ayaa wallaahi raggaa aan sheegay tafiirtooda waar ilaahay inuu baabi'iyana usoo duceeya ilaa nin miskiina nin reer leh nin 7 ciyaala korsanay nin wax alle wuxuu gooyo gudin ayay been halkaas ku sadaba joogsadana been ku afufeen war ninka hadduu baxsaday ninkii horeeye baxsaday iyo hamamaasan ma ahayn ninkii u horeeyee baxsaday ee abiis tegay ee abiis ka shaqaystay ee diyarada kargooya wadayay ayuu ahaadee fakin ayuu ahaa ayaad xakumaysaan maantana ayaad xakumaysaan xiniyaad qabanaysiin shalay mamaasan baa ninkii horeeyee bilood ka baxay dalka nin mamaasan u ahaa horyada nin mamaasan u ahaa ka baxay jibuuti ka baxay sidaa fuaad u baxay ilaa maantana isagoo maqan ba abihii laga yihi soo geli kaeru soo gala ugu shaqaystaa uu galoonnidiisii sitaa waryada war wixii qarxaya isla qarxan wixii qarxayo ha isla qarxo waa lagu talagalaa waxbaana ma rabay waxa weeye ade ninka raggaasaa lasoo dhex galay raggaas ee shalay sameeyey waxaan aad maanta uu ku galabsaday 10 sano uu ku galabsaday ragga sameeyey ha lasoo qabto wiib waraa la soo qabto wiib muxuu yahay war ilaa iyo anigoo caruur ayuu meesha haystaa ninkaas abyaasoga anoo caruur ayuu haystaa ninkaas wallaahi waa tugtug dhale weyaan wallahi tugtug dhale weyaan laakiinse ogow wiibow rag hollaa ninkii horeysa aad qaadatay ambad noloshiisa aad baabiinaysid fuaad uma horreeya ogow fuaad uma horreeya ogow rag badan ood war u ahay baa jiro oo aad noloshooda aad ka soo baabaysay baa jira baaba laakiinse ballan waxaan kugu qaadaya maalinka aan belji ku dhex arko islaantaadii ubadkaaga inaan nolosha ku halaagayo ogow taas ballan baa wallahi kaaga qaadaya aniga
فأضيق فول عدينا لسا حمكا حمكرا فول عدينا عيينا لاني وحالا قبلين بجسد وقو ما لنتا عن أوبط ناقت هذي أوبط كاكا عنها والله حبت بالكو أمشينا والله رتاكو شاكا ما عبال بانو قشن أناك فارم إياد أقشن عبال أياد عبال أقشن أياد أقشن عبال أياد أقشن عبال مقاحيدا إنو كساد دوني سين أو رجيني سين أساد دوني سين كي يلي سين أد قبائل قليني سين وارويت دمات دلنتر وحبارتي إي أقوان تلا شاكي ورئينا تكفاتين وحاتين ماربانو وحاتين إنا تكفاتين إنا تكحشوتين ما وروحو كاردقة إلهي وكاردقة عرب هدو إلهي كاردقة عرب وكاردقة هدو كاردقة عفر إلهي عفر وكاردقة هدو adu somal ka dhiga somal wiilay ka dhiga hadu ciisa ka dhiga ilaa inaan ciisa ay ayaan ku faanayaan wa inaad ku faatid dhalinta ciisa laad leeyahay dhalinta ciisa ay wax barata laad leeyahay war wa inaad ku faantaan waxa aad tahay marka aad waxa aad tahay ka xaragood waa lagu dilaya halkaas halka u joogo faad yusuf cali war ragii aqoonta laad dalka wuxuu soo bartay barada waxa halka lagu xareeyaa ku xareeyay halkaas war ragii toob ka mid dawayaan oo dhukoogi xaraashay dukoogi babiyay weeyaan wallahi billahi la taas ninka ku dhashay jibuuti baa laga sugayaa inaad rabtid kishay u dhufi cadeeti iibiyay ee maanta kula haramus aqalka kula inuu bari ku jiraa minister baan ku ahay hadii aad rabtid deberber ka soo xor oo linta dhanaane biyaar nin lagu siinay shanu maxaa jiro kaleen madan laakiin saanaku waa ka soo horjeedna taas wax aan ka yeelayna ma jirto ina samire ina matan waxaan leeyahay la voix de son voix ina der halka aad ka wadid ka wad waan ku garab joognaa waana ku taageersanahay waana ka dambeynaa halka roos aan ku ani shakhsi ahaantay ani shakhsi ahaantay iste respect avance ina samiro ina der dadka dibta ay ku jiraan muciishada inay qaali tahay umada reejooti ma la rag soo gal reeso soo jooga waxay ka hadlaan durmaan bay noo qaraacaan durmaan aan garanayn meel uu ka socdo iyo meel uu ka baxay iyaga dhan baa isdoondoonaya oo wadan inay yihiin in kale shiki kaga jira qadadka qaar koontooda badan demanin ku dhashay dirdhaba ku dhashay amba maarta geed hoosi ku dhashay iyo nin biri dhaktar ku dhashay amba isleeyihiin ma dee aan bay isleeyin waxaan inay ka ii caddaatay halkaa iga caddaatay war marka la yidhaha jibuuti maan arkin gaadhi baa xumbiliyada saxtatoolad raacdi maa mana baa xumbiliyada waxaa la yidhaha wadaniga udhig wadaniga udhig wadaniga udhig wadaniga dhig wadaniga muxuu ahaa qori yar buu ahaa oo otre labada kursi dhexdooda la dhigi jiro qofka lagu fadhiisiin jiray halkaasaa soconnaa inaana lagu gud fadhiisto inaa annaka sankana la cabriyo afarta reesooga fadhidana gebigooguna wadani maayna kuma dhalan jibuuti ethiopia ka wadi maday waa adeer iyo abti iyo madeer bay la soo koreen dadkaasaa doonaya dalka inay noo sheegtaan anaga dadkaasaa doonaya inay anaga dalka noo sheegtaan canfarta waa lamid canfarta waa lamid wax minad sam wax minad tama war fuad yuusuf cali xunku ka dhacay maka soo qaad maka soo saarna meesha meesha kalama soo baxna ciishadan qaaliga oo ina samir ina mataa sheegay ay ka badi bariiskii lix ku laga dhigay ee sagoorti barbal waxyaalada qaarkood firiya waxyaalada qaarkood aan aaminsanayn baastadii baa kacday wax walbaa kacay war baastada halka waxay xisaabsan tahay toban sootim toban farana maaha labaatan farana maaha ragga soo deji baastooyinka sheegaya ay dadka kaga xoolaha kaga gurana talyaaniga waa kan waagteena marka waxaa leeyahay gabadha oyse ifaad yuusuf cali iyadana dhambaal baalka la soo maro dumaashi waxaa kulahay dumaashi jirtaa tahay horow soco ubadkaaga dhaq laakiinse wax walba dhammaad iyo bilow leeyahy ugumaad horeyn ugumana dambeynaysa laakiinse waxaa laga yaabaa in lagaa dambeyn doono oo lagaa dabadaan la ooyi doono ayaan umalaynaya waa raggan maaragtay raggan fuad yuusuf cali ka dhashay reerka uu ka dhashay baa sheegaya abubakar kaa sheegaya wariyada war haddii la dhibana dhareerka la iska dubaaya magacii baad dishin magacii hollahaad baa bi'iseen magacii hollaha ceeb baad noo geysateen meel walbaan dhex socon kara laana wariyada waa ragga abubakar kaa sheegaya
ورياضة. ورحقة وهيلية ورحقة حقة وهيلية حقة ورحقة وهيلية ودي هواوين اللي باشو كجرا شاكي يا دلين تيري إيمي كالسوكا عدي إيه لنبرا دي أبياشوت كتاقين صوفر إستي إيه شاكي عن نوكي عالو شلعياري عيل كمكورا شاكي دناك تاجاتك إيه إيسا شاكي ورياضة وريني كنا برويني سويسا كاكا عطل عداد كاكي عويدين والله ويني سويسا إني كنا أغادة نم والأجبوت كلنا تاني وطو سوغي سويان رقا أسكر تهيستا رقا أسكر إيا بوليس إيا عدو دونا أيتا منستر رضا هادير كيسين ده حالبا يوبت كوغا وغتاقيا يوبت كوغا نصي ما مولي دور واتن كده عسل منترك وار منترك شرفتي ولهابا لغا قاري ولغا حيوبي والله ما تنكا منترك جوتي كلنا الشرف كنا وكيوين waxaan garanayaa arigu ana aba askari baane waxaan garanayaa anaka markan anaku aan aba askari aan yar yarayn wallahi waxaan lahayn car baan special aan lahayn barba oo no soo qaday iya waday witi iya garanay ar iya garanay odaga witi nin wal oo askari dhalay oo balbalada ganaa am bagaalada degana baabuur car kaas aad guri jiro qaadi jiray witi ba qaadi jiray iyo iyanki ministerka ayna bedel odaga bedel labada oday baa wadi jirtay garigeena sharaf bay annaku abayaashay lahayn maanta askariga jooga sheegaya war inta badan waa kuwa ayagu dhaleen weyn askarta shalay qiimaha laha ee ubadkooga baabuur lagu geeyay iskoolka ee lagaga soo qaaday ee maxay caafimaad badan halka loo hawrayay malgré tout waxa dhacday nasiib nasiibka xumaaday waxa yeeshay tuugo weyn baa yeeshay oo tuutu ka mid tahay gaashaangiir iyo ninkii madyam loodhanayay carkii iyo rag saasaa ka mid a meesha rag saasaa meesha iyo iska nuuga oo xoolaha wadaniga xalaalaystay ragga askartan la hadlaya waryaada qiimo aad leedihiin baa yar adiga oo dareeska sida adiga oo wax wal sida adiga oo xaqa dalka xaqa dalku kugu lahaa gudaya xaqa aad ku lahayd adima lagu guda laguma gudo waa may weya waadiga dhex jiifa gabad waadiga dhex jiif raggaas gabad dhex jiifa waa rag dalka u soo ahal gabad diyaarada halkii halka ugu aanbortoosnayd raggii joogay wey waxa la ugaarsanay oo la leeyahay siduu u diiday siduu u naa u yidhi siduu u lacagta aan u guranayo lacagta qof dhan oo shaqaysta xoolihiisa mishaarkiisa ka qaaday miyayna xaranayn raggaasaa wil maarkay ximaamad weyn iyo khamiisi war waxaan allahu akbar koona safka kaga horeynayba mujrim waxaasaa meesha haysta dadaba war waxaan leeyahay hadalkayga naguma badinayo waa ka baxayaa in magareelo mar qurata aamiin dhah iisoo qoro mar qurata aamiin iisoo qoro in magareelo sirtabna aamiin soo qoro waa boqol iyo hal waxaa ku jirta aamiin soo qoro kolmaad aamiin aamiin iisoo qoro intaabaan weydiisanaya aamiin soo qoro aamiin aamiin iisoo qoro bas intaasaan weydiisanayno aamiin iisoo qoro waa intaa waxaan weydiisanayo aamiin dhah waa ducaynayaa aamiin dhaha war aamiin dhaha aamiin soo qoraya inuu ilaahay holla mariyo aamiin dhahaya inuu ilaahay holla adduga ka tirtiro aamiin dhahaya aamiin qoraya qora aamiin ilmadareyalow qora qora taariikhda way isqoraysaaye taariikhda iyadaa isqortay lama qoro lama qoro ee aamiin dhaha ilmadere inuu holla ilaahay baabi'iyo inuu holla ilaahay isku geeyo inuu holla ilaahay tirtiro inuu holla ilaahay ka baabi'iyo dhukan aan joogno aamiin dhaha ubadkiisi baa lagu hoos lagu maatidiisi baa lagu hoos baabiinayay aamiin dhaha ilmada reer tuugga halkaas soo fadhiistana waa tuug waxaa reysoo ku jira hoolo sheeganay ragga reysoo soosio ku jira ee hoolo sheeganaya waa nahaabiye waaweyn waa tuugta ugu waaweyn weyaan runta kama hadlaan fuaad yuusuf cali maxaa runta looga hadlay aamiin dhaha inuu hoolla ilaahay baabiiyo asalaamu calaykum jiroo jooga ilmada reyalo war fake wayna waaleene wayna waaleen ilmada reyal wayna waaleen wadad wadad raadsanaya wadad iyagu israadinaya wadani inay yihiin inay wadani ahayn fakir war asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu inuu ilaahay hoola baabiyo aamiinta wey saasaa isku wana asalaamu calaykum waraxmatullah.